iyadoo deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay xilligan ka jiraan dhibaatooyin kala duwan, ayaa waxaa jira dadaallo ay wadaan maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinka qaar ee gobolka. Guddiga gurmadka gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaabo, ayaa bilaabay biidhaamin loo sameynayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Beled Xaabo ee gobolkaasi, oo xilligan ay ka jirto xaalad nololeed ku dhawaad 7 booydood oo kuwa biyaha lagu dhaamiyo ayaa ka ambabaxay degmada Beled Xaabe, kuwaas oo loogu talagalay in lagu caabiyo dadka abaaruhu ay ku saameeyeen tuulooyinka gobolka Gedo. Deegaanada biyaha la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Toosaney, Khadiijo Xaaji, Weel Xaraar iyo Harta Cad, kuwaas oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Garbahaari, Ceelwaaq iyo Beled Xaabo. Qaar ka mid ah guddiga gurmadka Beled Xaabo ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Gedo ay ugu baaqeen inay gacan ka geystaan gurmadka loo sameynayo shacabka abaaruhu ay ku saameynayaan gobolka Gedo. Waxaan joognaa degmada Beled Xaabo, ceelasha biyaha laga dhaamiyo, booyadahiina waa kuwan gadaashanada taagan. Waxaan nahay guddi is-abaabulay, is-xilqaamay, ka kooban culimmada degmada, ganacsatada iyo odayaasha bulshada, inaan wax ka qabanno ama aan isku daynay inaan caawino dadka oonka u baaba'aya ee gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Beled Xaabo. Ilaahay fadligiis, abaabul degmada ay samaysay ayaa waxaa ku soo ururay xoogaa lacag ah. Xoogaagaasaan markaa hadda bilaabaynaa inaan biyo ku dhaamino oo degmooyinka ama tuulooyinka dadku ay ku soo barakaceen ee magaalada ka baxsan inaan biyaha geyno. waxaanan ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa baaqa ugu muhiimsan. Ilaah baan u dirnaa subxaana wa tacaala in oo uu ummadan asagu abuuray ee baahan ee ooman in ilaah subxaana wa tacaala roob u keeno, asaga nicmadiisu weynta subxaana wa tacaala nicmadiisu dadka deeqdaa. Bacda dalika, cid kasta oo muslim ah, soomaali ah, ka qayb qaadan karta badbaadada walaalahood, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Arrin dhibaato leh oo aad murugo u leh ayaa ka jirta gobolka Gedo. Waxaan codsanaynaa baaq u direynaa dadka muslimiinta ah meel ay adigu kaga nool yihiinba inay walaalo soo caawiyaan oo masiibadaas iyo abaartaas halis oo maanta dhacday ay gacan ka siiyaan. Waxaan kaloo u direynaa baaq dadka gobolka u dhashay Gedo, ayaan baaq u direynaa inay walaalo caawiyaan. Maantay waxaa dhammaanaya dadka naftiisii weeye, dunida lama hadalhayo, dadkii baa dhammaanahayo. Qof islaano haddii dhibanhayo oon dhibanhayo, in la caawiyo naftaa la badbaadiyo waxa weeye waa shay muhiima weeye. Waxaan u taagannahay howlgalka dadka abaaraysan oo tabaalaysan oo remiyiga u badan oo duurka oonka ugu baqtinhayo, howlgalkoodii baan isugu nimid. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka Islaamka meel ay joogaanbo dal iyo dibadbo, dhibaato aad u taagan oo dadku dhimanhayo oo oon loo dhimanhayo oo gaajo loo dhimanhayo oo dad iyo dunyo ah dadka keliya aan ahayn yaa taagan, waxaan u qaylo dhaaminaynaa dadkaas in loo soo gurmado. Waxaan u qaylo dhaaminaynaa dadkaas wixii wax la qaban karo oo nooc kastaba ahaatee wax kula qaban kara inay la qabtaan. Arrintaas markii biyo dhaamiskii maanta hadda waxaan fasaxnaa 7 booyadood oo 3 aag aadayso, yaan maanta fasaxnay caawa inay biyihii dadkii gaarsiiyaan. Maxamuud Daacad, Raadiyo Telefishinka City, Jawhar.